waxaan markaa ku samayn doonaa bandhig aad u kooban oo la xiriira imtixaankii la galay natiijadiisa oo aan ku koobi doono slaydis aad u kooban general saddexdan qaybood baan presentationkii kusoo koobi doonaa insha allah natiijada guud ee imtixaanka xeerkii hore oo imtixaanka oo wax laga bedelay sidoo kaleeto natiijada maadada imtixaanka lagu galay qaybta koowaad in general imtixaankeena waxaa lagu galay waxaa loogu talagalay inay galaan oo loo qorsheeyay 34,496 arday waxaa kasoo qayb galay oo imtixaanka u fariistay 33,468 arday waxaa tiradaas ka baaqatay ay tahay 1,001 arday xarumaha imtixaanka lagu galay 115 xarumood ay ahaayeen 67 ka mid ah waxay ahaayeen gobolka banaadir maamul 4 maamul goboleed oo imtixaanka ka qayb qaatay waxaa ku yaala 48 xarumood si guud hawlwadeenada imtixaanka ka qayb qaatay oo aad u badnaa waxay ahaayeen 3,200 oo isugu jiray dadkii imtixaanka dejiyey kuwii daabacay kormeerayaal ilaaliyayaal saxayaal iyo shaqaale maamul waxaa dhanka ammaanka aada uga qayb qaatay puliiska soomaaliyeed oo ilaa gaaraya 1,300 oo saraakiil iyo ciidan isugu jira imtixaanku xilligii uu bilowday laga soo maalinka guddiga la magacaabay ilaa laga soo dhejinayo maanta wuxuu socdaa 7 bilood guud ahaan natiijada imtixaankeena waa sidaan 33,468 arday baa gashay waxaa gudbay 32,325 arday oo u dhiganta 97% waxaa haray oo gudbi waayey 1,043 arday oo u dhiganta 3% oo tiro aada u yaraa markii loo barbardhigo sanadadii ka horreeyey sharxadan waxayna tusinaysaa natiijada gabdhaha iyo wiilasha imtixaanka ka qayb galay dadka imtixaanka ka qayb galay waa 33,468 qaybta dambe waaye waxaa wiilal ahaa 20,086 waxaa gabdha ahaa 13,382 dadka gudbay marka la fiirsho 40% waa gabdho 60% waa wiilal marka la fiiriyo dadka imtixaanka ku haray 48% baa gabdho ah 52% waa wiilal markaad shaxdan kala fiiriso gobolka banaadir iyo 4 maamul goboleed oo ka qayb galay imtixaanka natiijadoodu waa sidaan gobolka banaadir waxaa u gashay imtixaanka 23,702 arday 22,602 ardayna waa gudbeen oo u dhiganta 95.4 halka ay hartay 1,100 arday oo u dhiganta 4.6% stateka galmudug waxaa u gashay 23,333 waxaa gudubtay 99.9% oo u dhiganta intaas tirsiga gudbay 7 arday keliya ayaa ka hartay maamul goboleed kirishabeelle sidoo kaleeto ardayda gashay 2,081 ahaayeen 2,075 baa gudubtay 6 arday keliya ka haray oo u dhiganta 3% jubbaland sidoo kale 6 arday baa ka hartay 1,304 baa gashay imtixaanka si guud koonfur galbeed 4,018 arday baa u gashay guud ahaan waxaa hartay 42 arday oo dhiganta 0.6% marka wadarta imtixaanka maamul goboleedyada shaxda sidaas ayay ahayd waa ayada percentageka sida hartaanka iyo kale ahaa waaye uu shaxdan muujinaysa qaybta labaad waxaa laga bedelay xeerka imtixaanka si guud
sanadii hore 7 sano hore lagu soo dhaqaayay sanadkan waa la yar bedelay hadaan idin xasuusiyo sanadadii hore to qofka ardayga oo imtixaan galaha ah waxa shardi ku ahayd inuu gudbo ama uu baaso waxa shardu ahayd laba shardi oo kala ahaa 10 ka maado uu galay 7da uu ugu dhibcaha badan yahay inuu ka keeno culculiskooda 100% lixdan isla 7aas maadana maado kasta uu ka keeno 100% konton iyo wax ka badan taas ayay ahayd shardiyada imtixaanka ardayda hoos u dhigi jiray marka sanadka waa ka gudubnay waa la bedelay xeerkii wasiirka saxay wuxuu dhigayaa nidaamkan dhibcasiintan sanadkan inuu ka duwan yahay kii hore alifbeetka iyadoo la isticmaali doono ayaa dhibcasiinta sanadka lagu saleeyay habka gudbisana sidii hore uu ka duwan yahay labada shardi ayaa la khafiifiyey oo ardayga sanadkan imtixaanka u fariisanayo waa inuu meeshii ay ka ahayd 7 maado waa inuu baasaa hadda waa inuu 7 maado u fariistaa meeshii ahayd celceliska 7 maado waa inay gaartaa 6dana waxaa loo raqi loo khafiifiyey waa inay noqotaa konton oo 7 maado imtixaanka la qaaday oo uu galay waa in konton laga dhigaa konton uu ka keenay 100% imtixaankeenu xogtiisa si guud marka loo fiirsho darajada lagu saleeyay A+ ilaa iyo F oo A+ A+ A- B+ B+ iyo B- oo saas u taala guud ahaan ardaydu saan u qaybsan tahay hal arday oo ma jiro keenay A+ A+ waa 95 iyo wixii ka sarreeya A caadi waxaa keenay 69 arday A- 1600 arday keentay ardada dhacday waxay ka hooseysaa garaafka hadaa saas u fiirso dhiida wixii ka hooseeya dhiida iyo wixii ka hooseeya ayaa ah 1400 ardayda dhacday marka shaxda saas u muujinaysa in general imtixaan galisteen waxay ka soo bilaabatay 2015 garaafka qofka arki kara 3522 arday ayaa gashay sanadkii loogu horeeyay imtixaanka aan qaadno sanad kasta way kordhaysay sanad kasta kor bay u socotay ilaa ay gaartay 3500 sanadkii hore sanadkan waa isku mid marka sanadkan bay sanadka hore waxay hoos uga dhacdeen sidoo kale waxaan inta ku bandhigaynaa gudubka sanad kasta sanadka ugu horeeyay iyo sanadkan waa isku dhaweeyey marka la fiirsho sanadka ugu horeeyay ardada gashay 100% waxaa haray 2.8 sanadkii ku xiga waxaa haray 12.69 sanadkii ku xiga waxaa haray 15% sanadkii ku xiga 22 sanadkii ku xiga 23.5 sanadkii ku xiga oo 2020 ahaa waxaa haray 25.35 sanadka ku xigay 2020 waxaa haray 13.35 halka sanadkan ay 3.4 hartay marka sanadkaas markasta oo imtixaanka sanadku sii socdo waxaa adkaanayay nidaamka iyo shuruucda iyo mataqa waxa la yiraahdo imtixaanka la qaadahay iyo standardkiisa adkaanayay marka in arday badan dhacasaasi ku imaanaysay sanadkanna waxaa khafiifiyey labada shardi oo wax laga bedelay oo siyaasadaas wax laga bedelay ayaa keentay in arda badan gudubto qaybta maadada imtixaanka lagu galay oo aan ka bandhigayno si guud 10 maada imtixaanka lagu galay maado kasta celceliskeedu halkaan ayuu joogaa garaafku sida uu socdo qaybta kore ayuu meelaha ugu liitaan maadooyinka yihiin maadada carabiga ayaa ah maadada aan ugu liidan ardayda ugu liitaan sanadkan maadada taariikhda ku xigta tarbiyada la mida xisaabta waa liidata iyadana ingiriisku waa dhexdhexaad kemistriga iyo jugraafiga fisiska iyo soomaaliga ardayda ugu roon tahay oo ay keenaan 8-7-6-6-6 ay keenaan waxaan halkan rabaa inaan ku shaacino 10 arday oo imtixaanka ugu sarreysay ardayga koowaad Khalil Cabdullaahi Maxamed Nuur iskuulkiisu yahay iftiin warta nabadda gobolka Banaadir
أردك اللباد حسين أحمد حسن علي سكول لما ياسين بنادر أردك صدحات فاضم إبراهيم عبد الله آدم قديم شمودل وجبار سلاسل حسين الله يكافئ شكر فارع إبراهيم سكول نصر الدين أخويا لهير شبيلة وجبار هدى عبد الله عبد عمر تركيش معارف فريتا ولدي سلاسل الله يكافئ عبد الرساق محمد عمر وأسكول عائلة شبيه للي الفاروق ونكتاك وفرق البيت سقاشني كوبك يا سقنا نعيمة أحمد فارح الأمر انترناشنال برادر سقاشني كوب أيوك أي كان طيب طبعا كاردو محمد عبد الولي دا دبل قول وضع أو تشوب الأكوية لا سقاشني كوب أيوك كان قفك السقالات أحمد عبد الرحمن أحمد ورسمة عمارة أسكول كوية لا oo galbada ku yaala waxaan imtixaanka ku galay baxda ay imtixaanka ku galay ahmed ninka leeyahay maxamuud cali wardheere dhama yasiin banaadir siyaashii ku keenay adayal ma sidii natiijada imtixaanka oo guud bandhigo sidaas u ahaa ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال داريال دوين يا دقاتيرتي خبرة دلهايد إيه دبدل لو آدي جري برتل ماميت كسومالي سودانيس وابد قبك بلشدين